Waaxda garoomada Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xaraashi doonto 37 diyaaradooda oo duug ah oo in muddo ah meel iska yaalay, kuwaasi oo ay ku jiraan 2 ka mid ah diyaaradihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waaxda ka ayaa ugu baaqday dadka danaynaya inay iibsadaan diyaaradahan inay bishan dhexdeeda tagaan goobaha lagu soo bandhigayo. Qaar ka mid ah hay'adaha diyaaradooda aan laga soo ururin ee ku sugan garoomada ka waxaa ka mid ah Somali Air Force, Juba Airways, Jetline, Skyward, Eagle Aviation, Vestige Aviation, Pan Africa Airways, iyo Balance for Africa. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya General Maxamuud Sheikh Cali Dable Bayloot oo qaar ka mid ah warbaahinta la xidhiidheen ayaa sheegay inaysan jirin cid ka soo wargelisay Soomaaliya. Inay diyaarado Soomaaliya leedahay xaraashiyeen waan arkayay, laakiin cidna la soo xidhiidhay oo Kenya ahi ma ay jirin, ayuu yidhi taliyuhu. Waxaa kale General Dable Bayloot uu sheegay in keliya hal diyaarad oo Soomaaliya leedahay ay halkaasi ku sugan tahay. Diyaaradani ayaa muddo badan halkaasi taallay, muddadaasi oo gaadhaysa 30 sano. Markay dowladdu dhacaysay 5-kii koowaad 1991-kii ayaa la geeyay meesha. Waxaan ka xasuustaa Roma ayaan kasoo kacnay, Jabuuti baan ku degnay, kadibna markaan Jabuuti kasoo kacnay ayaan raadiyaha ka maqlay diyaarad ciidamadu leeyihiin oo xamar ka kacday oo Kismaayo u socota. Galabtiina waxaan BBC-da ka maqlay diyaaraddii waxay ka degtay Nairobi. Jeneraalka ayaa sidoo kale sheegay in isaga la fahantiisu dhowr goor oo uu tagay Nairobi inuu meesha ay taallay ku arkay diyaaraddaas. Anigu dhowr goor baan Nairobi tegay, waxaan ku arkay meel duur iyada oo taalla diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradihii Somali Air Force ee ciidamada cirka Soomaaliya. Qiimaha ay Kenya ku xaraashayso ayaa 37,000 oo lacagteeda ah. Ka waaxda Kenya u qaabilsan garoomada ayaa sheegtay in gunnadii baakinka ee diyaaradaha aysan bixin jirin ciddii lahayd. Adigu haddii aad baabuur intaad meel dhigto uga tagto oo uu 30 sano yaallo, baabuurkaasi waa wax la tuuray, soo maaha. Markaa waxaa la gadayaa waa birihii ee maaha wax diyaarad ahaan loo iibinayo hadda, ayuu yidhi General Maxamuud Sheikh Cali. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in diyaaradahani la dayacay ay cidhiidhi geliyeen howl maalmeedkii garoomada diyaaradaha, waxaanay hakad geliyeen dhaqdhaqaaqii kale ee ka jiray garoonka, waxaana taasi ay keentay khatar dhanka ammaanka ah. Qandaraaslayaasha xiiseynaya dallacan kara diyaaradaha siinta u dhaxaysa November 4-16 inta lagu jiro saacadaha shaqada ee caadiga ah, xaraashidda diyaaradaha ee garoomada Nairobi, Jomo Kenyatta International iyo Wilson ayaa dhici doona 17 November. Ka ayaa sidoo kale amray marka la iibsado in lagu soo qaato 7 maalmood gudahooda laga bilaabo taariikhda xaraashka ama waxa ay bilaabaysaa in ay ku soo dallacdo lacag dhan 100,000 shilin maalintii ilaa inta laga soo qaadayo. Haddii alaabta aan lagu soo qaadin 14 maalmood gudahooda, waxaa laga xayuubin doonaa lahaanshihii xaraashka ee ka. Maahana markii u horreysay ee ka ay ku casunto shacabka inay ka iibsadaan garoomadeeda alaabooyin aan laga soo ururin oo laga maarmay. Hay'addu waxay qabatay iibkaasi mid la mid ah sanadkii 2019-kii, taasoo qayb ka ahaa barnaamijka Naafada Wardahadan Bulsho TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan 2-3 iyo Dahab oo aad si toos ah u isticmaali kartaa. Sidoo kale. Hadal.
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo wa telesom